dacada hanashada mar kale koobka maamul goboleedada malaayiin reer Puntland ah. Tiimka u safan xulka Puntland raantii taageero badan ayaa loo fidiyay, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto dowladda Puntland, ha noqoto shacabiyadeeda. Aad baan waxaan raalli uga nahay, maqsuudna ku nahay heerka ay soo gaareen. Run ahaantii laba habeen ka hor intaysan ciyaarta shalay ciyaarin ayaa tiimka aan la hadlay maamulkiisa wax kalena ma ahayn. Waxaan kala hadlay in tiimka la dhiirigeliyo, waxaanan u ballan qaaday in $26,000 cala player loo raadinayo $1,000 oo lacag ah. Lacagtaas mas-uuliyaddeeda anaa qaaday, laakiin keligay ma bixinayo. Lacagta waxay kala imaanaysaa dowladda, qayb baa bixin doonta oo shaqsiyaad dowladda ka mid ah, qaybna ganacsatada iyo shaqsiyaad private ayay ka imaanaysaa, qaarna aanaa bixinaya. Haddii alleydmo lacagta muddo 3 bisha gudaheeda lagu bixin doonaa. Haddii alleydmo mas-uuliyaddeedana anaa gacanta ku haya. Qaar ka mid a dadka xeeldheerayaasha kubadda cagta ah ayaa saadaaliyey in mar kale Puntland koobka qaadi karto, iyagoo sabab uga dhigay qaab ciyaareedka ciyaaryahanada iyo shaxda macalinka oo hadba shax cusub kusoo gelaya garoonka, taas oo noqotay mid ku adag in ay fahmaan si ay isaga difaacaan macalimiinta kooxaha kale. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garoowe.